شركه عمل جروب ايا مانتا ديق لعقد او غاريسه 30,000 دولار كمريكان كا وها اي كو وريجيساي غوديغا اباراها اي بونتلاند ففاهنتا وركاسي وها مغالدا غروي نوغا سو دراي وريها يغا عبد العزيز جيلي شركه عمل جروب ايا مانتا وها اي ديق لعقد او غاريسه 30,000 دولار كمريكان كا كو وريجيساي غوديغا اباراها اي بوتلاند shirkadan ayaa amal group deeqdan lacageed ay ku wareejisay gudiga abaaraha Puntland waxay ugu talagashay gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu saameeyeen reer Puntland maamulaha xawaalada amal express ayaa ugu horeyn ka hadlay halkan waxana uu sheegay in dhamaanba amal group ay u mideysan tahay inay ka qayb qaadato abaaraha ka jira Puntland ee ujeedada kulankuna wuxuu ahaa in aan cadeyno halka ama aan ku wareejino ee lacag ay majmuucada amal group ay ugu deeqday dadka walaalaheena ee abaarta ay heshay ee arintaasna ay ahayd arin waajib ahaan loogu leeyahay amal group ee runtii dhacdooyinkii hore ama abaari hore ama masiibooyinkii hore ee ka dhacay guud ahaan Soomaaliya ama gaar ahaan Puntland ay weligeedba ka qayb qaadan jirtay haddana ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato kadibna boorka guud ee amal group wuxuu go'aansaday in arlala Puntland loogu deeqo 30,000 oo dollar oo haddaan rabno inaan ku wareejino culimada iyo masuuliyiinta Puntland waxa sharaf ii ah inaan jeegan 30,000 oo dollar ku wareejiyo gudiga gurmadka jeegaas oo qayb ka ah ta kulaynta ay maaragtay amal bank iyo amal express ay ka qayb galiyeen arrimaha gurmadka iyo daryeelka bulshada iyo abaaruhu tabaalayeen waxaan jeclaan lahaa inaan gudbino sidoo kale iyaguna waxa ka hadlay gudiga abaaraha Puntland waxayna uga mahadceliyeen dhankooda shirkadda amal group deeqdan lacageed ay soo gaarsiyeen xafladan kooban waxaa loo qabtay in shirkadda amal group ama majmuucada amal group ay ku wareejiyeen gudiga abaaraha ee Puntland ee lacag dhan 30,000 oo dollar lacagtaas oo ugu talagaleen in wax laga qabto abaaraha ka jira Puntland ugu horeyn lacagtaas sidaad arkaysaan culimada iyo wasiirada dawladda oo gudigan ku wada jira abaaraha anoo ku hadlaya magaca culimada lacagtaas waa gudoonay waa la wareegnay hadii lahay idmana waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah ta'ala dadkii xaqa u lahaa iyo goobihii xaqa u lahaayo loo bixiyay inaanu gaarsiino inta awoodaya waxaan mahad balaanan u celinayaa iyo bogaadin amal group waxaan uga celinayaa afar xaalado dartood mid ugu horeysa waxaan uga celinayaa markii ummadii Soomaaliyeed burburtay runtii hawl dhalgal ah waxa qabtay saad ula socotaan dadka xawaaladaha ah waxaan kala bogaad inuu celiya mahad ugu celinaya in taakuladii hore oo markii ay wax dhaceen ay markastaba ay maartay ama lahay dadkii maartay iyagu baartay taakuleenayay dadkooda in maanta oo aanu taaganahay aad aragtaan in abaar simal la yiraahdo ay soo baxday oo saddex sanadood isku xigta maanta aad aragtaan in 30,000 oo maartay dollar runtii ay maanta dhigeen in midda saddexaad waxa weeye oo taa ka sii fiican waxa weeye dadka dibadda soo diraya oo haddii waliba waqti garad dheer waliba heelan inay dadka xuso diraan oo account loo furay runtii free ah runtii afarta xaalad dartood waxaan leeyahay amal group waxaan leeyahay ilaahay ciise sharaf ayna saaro ugu dambeeyay wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa waxa ugu baaqay dhamaan dadka reer Puntland in maalmaha khamiista loo baxay roobto taasoo Allaah raxmaanka lagu weydiisanayo inuu u shubo dhammaan dadka reer Puntland raxmadiisa iyo ummada Soomaaliyeed insha Allah haddii Ilaahay yiraado runtii sida caadano ahayd iyo sida ku haboonba Ilaahay raxmadiisa aan ka quusanin waxaan insha Allah baaq u direynaa bulshooyinka reer Puntland meel bay ku sugan yihiin shacab iyo dawlad iyo ganacsato dhamaan roobdoon insha Allah haddii Ilaahay yiraado maalinka khamiista muxuu ahaa soo socota haddii Ilaahay yiraado in laga soo wada qayb galo degmo walba insha Allah laga fuliyo ayaan insha Allah ku fareydhaa muxuu ahaa gudoomiyasha gobolada iyo degmooyinka insha Allah inaga la qayb qaataan wasaaradda waxbarashada waxaan la joogtaa insha Allah qaybteeda bilaane ka qaadato haddii Ilaahay yiraado ka soo qayb galinta ardayda iyo iskuulaadka Cabdi Axkeel Soomaali Cable TV Garowe